ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Zolcha waxa uu si aad ugu cambaareynayaa talaabada xukuumadda Soomaaliland saaka ku xidhay labada telefishan ee kala horyaal iyo erya kuwaas oo ay ciidamada booliisku saaka la wareegeen kuna amreen inaanay shaqeyn karin. Ururka Zolcha waxa uu talaabadaasi u arkaa mid sharci darro ah oo ay xukuumadda Soomaaliland ugu talagashay in si sharciga baal marsan inay albaabada ugu laabto hay'adaha warbaahinta iyo saxufiyiinta ka howlgasha. Ururka Zolcha waxa uu arkaa talaabooyinkani soo noqnoqonaya ee sharci darrada ah kuwa ka hor imanaya ballanqaadkii iyo codkii xukuumadda talada haysa ku fadhido ee ahaa sharciga sareynaya iyadoo taasi beddelkeedu u isticmaashay sharci jabin. Waa sida ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Zolcha uu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xarunta ururkaasi geesta kale war saxaafadeed ay soo saareen. Ururka telefishinada madaxa bannaan ee Siiba ayaa waxay u dhignay sida tan. Ururka telefishinada madaxa bannaan ee Siiba waxa uu cambaareynayaa sifaha hanaanka loo maray xadhigga labada telefishan ee madaxa bannaan ee kala ah horyaal iyo eriyal kaasi oo ah mid sharci darro ah. Talaabadan ururka Siiba waxa uu ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda Soomaaliland isla markaasina dhaawac ku noqonaya hanaanka dimuqraadiyadeed ee ay Soomaaliland ku soo caano maashay. Haddaba ururka Siiba waxa uu xukuumadda Soomaaliland ugu baaqayaa in si degdeg ah ugu soo celiso xorriyadoodii telefishinada madaxa bannaan ee la xidhay. Warqadaasi ay soo saareen ururka telefishinada madaxa bannaan ee ay ku midoobeen ee Siiba ayaa saasi u dhignayd. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.